kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena qodobada aad ku daawan doontaan waxa qayb ka ah NATO u jawaabtay Ruushka kuna dhawaaqday in si toos ah ay u diyaar uga yihiin inay taageeraan Ruushka. Haddaba saaxiibyaal, maxay tahay qorshaha NATO ka soo yiri? Waxa sidoo kale eegi doonaa NATO waxa ay fasaxeen Finland iyo Sweden inay si toos ah ugu biiri karaan Ruushka oo caradaartiis laga yaabo in dunida nuclear u adeegsado. Hadalka ka soo yiri NATO kadib. Haddaba maxay ka dhigan tahay falaaqeyn gaar ayaanu ku sameyn doonaa aragtidiina, waa inoo muhiim qaybta hoose iyadii noogu reebi kartaa inaan ku bilowno. Xoogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa maanta sheegay NATO ay diyaar u tahay inay si degdeg ah u soo dhaweysay Finland iyo Sweden haddii ay go'aansadaan inay codsadaan xubinnimada ay ka mid noqonayaan NATO. Ruushka oo xuduudan 1,304 kilomitir u dhiganta 800 mayl la wadaaga Finland ayaa hore u sheegay inay ku qasbanaan doonaan inay isku dheelitiraan xaaladda ama tallaabo ay ka qaadi doonaan Finland haddii ay ku biirto NATO. Madaxa NATO ayaa saxaafadda u sheegay inuu qorsheynayo inuu gelinka dambe ee maanta la hadlo madaxweynaha Finland Sauli Niinisto, waxaana ay ka wada hadli doonaan sidii Finland ay ugu biiri lahayd NATO. Finland iyo Sweden warkooda waxa uu soo ifbaxay kadib markii dagaalka Ukraine uu bilowday, iyaga oo cabsi ka qaba in Ruushka uu soo weeraro, waxaana ay si cad u go'aansadeen inay ku biiraan NATO si ay difaac adag u helaan oo ay waa u garab istaagaan. Shuruucda NATO waxaa ka mid ah in dalalka NATO waa ku jira ee afartameyada ah haddii dal ka mid a la weeraro ay si toosa dalalka kale dagaalka u biiri karaan oo ciidamo u diri karaan, halka dalalka aan NATO ahayn aysan dagaalo ciidamo u diri karin. Laakiin waxuu muuqataa in hadda dagaalkii dunida uu soo dhow yahay ayna suuragal tahay in Ruushku uu qaado tallaabo degdeg oo karana go'aanka NATO. NATO dhanka kale waxay u jawaabtay Ruushka. Xogayaha guud ee NATO waxa uu sheegay in diyaar ay u yihiin in Ukraine ay ka taageeraan dagaalka ka dhanka Ruushka ilaa sanadaha soo aadan. Waxa uu intaasi ku daray in ay jirto suurtagalnimada in dagaalku uu sii dheeraan karo ama uu sii socdo bilo iyo sannado badan oo hadda dhiman. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo Ruushka ugu baaqay inay faraha kala baxaan dagaalka Ukraine oo ay joojiyaan hubka iyo dhaqdhaqaaqyada ay siinayaan Ukraine. Tallaabadan waxay dhalin kartaa carro weyn oo ka dhacda ee ama ay ku dhawaaqaan dhanka Ruushka maadaama tallaabooyin adag ay qaadeen NATO. Ukraine waxay hadda helaysaa garab adag, waxayna u muuqataa in dagaalku ay ku guuleysan karto haddii Ruushka uusan qaadan go'aan degdeg oo ka dhan ah, iyaga maadaama culayso siyaasadeed oo adag hadda ay soo wajahayaan. Tallaabooyinka Ukraine iyo NATO ay qaadayaan waa mid suuragal ka dhigi karta in colaad adag ay ka dhacdo qaybo badan oo ka mid a waddankaas Ukraine, waxaana suuragal ah in xaaladdu ay beddesho maadaama xaalad siyaasadeed oo adag ay taagan tahay. Dhanka kale, maxay ka dhigan tahay doorashada ama dib u doorashada madaxweynaha waddanka Faransiiska ee Macron? Waxaanay la xiriirtaa in madaxweynaha waddanka Faransiiska guushiisa ay cadaadis adag saari doonto Ruushka. Guusha Emmanuel Macron madaxweynaha Faransiiska uu ka gaaray mar labaad inuu noqdo madaxweynaha Faransiiska ayaa awood u sii doonto in uu qaab dagaal badan uu ku qabto colaadda Ukraine iyo Ruushka, sida ay sheegeen falanqeeyaasha. Intii lagu guda jiray doorashadii madaxtinimo ee la qabtay horraantii bishan, Macron waxa uu ka fogaaday ololaha doorashada ee diblomaasiyadda isagoo si joogta ula kulmayay madaxweynayaasha labada dhinac ee Ukraine, Volodymyr Zelensky iyo Ruushka Vladimir Putin. Inkastoo uu ku guuldareystay in uu si nabad ah ama uu nabadda keeno kaalintii uu kubcinayay ee Macron ee nin dowladeed, ayaa aakhirkii waxa uu ku shaqeeyey xagaagiisii iyo sidoo kale in uu go'aan kama dambeysa gaaro. Waxa uu helay codadkii ugu badnaa marka loo eego guusha uu gaaray 58.6% ayuu helay codad kala dhiibtay marka la barbar dhigo Marine Le Pen oo ah siyaasiga ugu weyn ee ay ishayaan. Horena waxa uu xiriir diiran ula yeeshay Putin oo waxana uu helay 41.5%, waana iska daba dhawaayeen. Samanuel Ramani oo saaxiib la ah macadka Royal United Service Institute ee Rusin loo soo gaabiyey ayaa sheegay in uu aaminsan yahay in Macron uu hadalladiisa u bedeli doono ficil iyo sidoo kale labalaabidda dadaalada diblomaasiyadeed. Hadda Le Pen way lumisay, Macron wuxuu riixi doonaa waa cunaqabateynta buuxda ee tamarta ah maadaama uu hore u sheegay in Faransiisku aanu ku tiirsanayn gaaska Ruushka, ayuu u sheegay Aljazeera. Macron madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa sidoo kale dhisi doona hubkii cuslaa ee dhowaan lagu wareejiyey Ukraine iyo 100 milyan oo yuuro oo u dhiganta 106 milyan oo dollar oo hub ah oo loo diri doono labadii bilood ee ugu horreysay dagaalka, taas ayuuna sii laba jibaari doonaa.
marka cadaadiska doorashada uu meesha ka baxo Macron wuxuu heli doonaa xorriyad dheeraad ah oo uu kula kulmo ama kula macaamilo Putin si diblomaasiyadeed isagoo ka dhigaya siyaasadda Faransiiska ee ku wajahan Ruushka mid aad u adag ayuu yiri Romani maadaama Faransiisku hadda hayo hoggaanka golaha midowga Yurub dib u doorashada Macron waxa ay sidoo kale xoojin kartaa midowga NATO iyo sidoo kale midowga Yurub ee ka dhanka ah go'aannada Ruushka Macron waxa uu sidoo kale sii waday isdhexgalka midowga Yurub waana mid ka mid ah maalgeliyayaasha ugu muhiimsan ee istaraatiijiyadda difaaca ee caadiga ah khilaafka hadda jira waa tijaabo muhiim u ah aragtidiisa ayuu yiri mid ka mid ah siyaasiyiinta gorfaya siyaasadda khabiirna u ah kuna takhasusay arrimaha internetka ee sirdoonka Talyaaniga markaad saxiixdo waxaad ogolaatay siyaasadda ee qarsoominimada ah ama qarsan Macron waxa uu had iyo jeer sii waday madaxbannaanida midowga Yurub wuxuuna sheegayaa in hawlgalkiisu yahay inuu buuxiyo difaaca dhuleed ee NATO dhaqaale jilicsan ayaa sidoo kale qayb ka ah waxa uu kula dagaalami doono dhinaca waa Ruushka kulankii Macron iyo Putin ay yeesheen ee criminalka ka dhacay ee bilowgii bishii Febraayo ka hor inta uusan bilaaban duulaanku ayaa lagu majaajilooday baraha bulshada sawirro muujinaya labada hogaamiye ee adduunka oo fadhiya cirifyada miis dheer waxa uu si joogta ula xiriiray ama ula xiriiri jiray madaxweynaha Ruushka wixii intaasi ka dambeeyey isagoo wada hadallo saacado qaata la yeeshay kaas oo ku guuldareystay inuu wax ka bedelo qaabka dagaalka Josephine Staron oo ah agaasimaha xiriirka caalamiga ee fadhigeedu yahay Paris ee waxa uu sheegay in Macron uusan xiri doonin wadaxaajoodka uu la leeyahay Putin haddii aysan xisad weyn ka dhalan khilaafkooda si ka duwan wadamada kale Macron waxa uu ahaa mid aad u taxadar badan tan iyo bilowgii dagaalka tusaale ahaan ma caayin Putin sida uu sameeyay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayay tiri u dhawaanshiyaha juqraafi ahaan waa hal sabab oo ka dhigaysa Faransiiska in noqso waa naqshada quwadda nukleerka oo wada hadal leh Ruushka sidoo kale xubin nukleer ah waa mid kale oo istaraatiijiyad ka dhigaysa in wada hadalka uusan burburin haddii Faransiisku sheegay in Putin uu ka soo gudbay qadka cas kadibna uu taasi ama si quwad ah ee nukleer u isticmaalo taasi waxay ka dhigan tahay Faransiiska ama guul ayay u dhignaan doontaa dhanka Ruushka waxayna noqon lahayd tallaabo xigta ayay weydiisay in la qabto mowqif adag oo ku saabsan Ruushka marka uu dagaalku sii socdo oo uu ku fido gobolada diris kala ah dowladaha Yurub iyo Washington waxay u badan u dirayaan Ukraine dhanka kale Jarmalku talaadadii waxa uu iftiimiyey wareejinta baabuurta gaashaaman ee lagu rakibay qoryaha liidka diyaaradaha toddobaadkii hore maalmo ka hor intii aanu ku guuleysan doorashada Macron waxa uu sheegay in Faransiisku soo direyso wabcul culus kaasarka hawesterka loo yaqaano ee milanka gantaalada liidka taangiyada waaweyn iyo kumanaan madaafiica ayaa Ukraine loo diri doonaa sida uu ballan qaaday madaxweynaha waddanka Faransiiska Staron oo ka digayay taageerada furan ee midowga Yurub ee Zelensky ee Putin uu u fasiran karo guluulahaanshaha dagaal isagoo sheegay in kooxdu ay tahay in ay si taxadar leh uga tallaabsato gaar ahaan kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov uu isniintii ka hadlay khilaafka sii kordhaya ee dagaalka saddexaad ee adduunka suuragal ka dhigay karin uu dhaco waxaa jira laba xal ayay tiri gabi ahaanba dhaadhaxaad ahow ama caawi Ukraine laakiin ma aha ilaa heerka aanu ka gudbi lahayd qadka cas kaas oo sida Putin sheegay ay la dagaalami doonaan Ruushka waa dhiirranaan jilicsan waana arrin kale oo sabab ka dhigi karta in guulo ay gaaraan nacyada iska soo horjeeda cunaqabateynta shidaalka iyo sidoo kale gaasta Qatar ayay ku tahay colaadda waana soo dejisay in dalalka ku xeeran lagu qasbo inay galaan dagaalka ayaa dad badan waxay u arkaan xaalad kale Mareykanka ayaa hore ugu digay in ciidamada Ruushka ay bilaabi karaan hawlgallo calanka beenta ay ku isticmaalayaan oo dhan kale xiriira Moscow inay ka sameeyso wadamada kale ee la xiriira kuwa Ukraine diris kala ah haddii khilaafku sii ballaadhiyo midowga Yurub waxaa laga yaabaa in uu ugu dambeyntii galo wax Zelensky dalbaday bilo cunaqabateyn ah oo saliid iyo gaaska arbacadii muranka gaaska ayaa qaraxay iyada oo shirkadda Gazprom ee Ruushka ay jirtay sahaydii ay siin jirtay Poland iyo Bulgaria iyada oo sheegtay in labada wadanba ay ku guuldareysteen inay ku bixiyaan rubalka lacagta la yiraahdo tallaabadan Moscow ayaa dalbatay kadib markii lagu soo rogay cunaqabateyn reer galbeedka gudaha saaxiibyaal halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamij shureedkeena tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmeyno aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf dinaalkeena subscribe dhe oo gambaleel ka furo nabadgelyo.